بسم الله الرحمن الرحيم لما وسلام يا صحافة ما أنتوا التاريخ وتهي لبعتني سيدي دبيش الشنات لبكون لبعتني الصدح وحان هل كان كوكبنا يا وزارة نشر شرايط أو دارا سيد الله سعطان وحين كسوف فضله امتحان كشهادة جها أو فان فرد يأيدك ويجيل الهايين صند والبا نحنتي تايم كا هدان هدا إني لو داعو وحي بلابان دون تا وحا تحانكو بلامي دونا طوانكا بيشا تشون لباكون لباتاني السدح وحونا سعود دونا تدوبة بري هدي لها إدمو إن عددكا أفري سن دونا مركي لغود دارو عرداد السول يو عرداد حد هل كان كنديغاني سي رمان طوط سارة أفون فوركا يا أيدتكا وحي سكون نغانيان لباتاني لباكون يو وحكا سائدة إن شاء الله تعالى وحرجينا يا إنه سجولة إنه كبرهم سجولة إنه كنا معه وحنال كان وش يا رير بطلان والدينته أرضيده إن له ديار جروب إن شاء الله تعالى إتحان كاس كمان طبيسته وأقول رنتي أرضي سوري جنيه مدو وحبر شديسي ومعن فرحة ذات وحنالنا إن شاء الله تعالى حلي جاس إن قبرنا هدي لهيدمو waxa halkaan xusid mudan oo aan raba shirkigan jiraayid in aan uga faa'iideysto waxaan raba in aan u hanbaliyo dhamaan ee iskooladii qabtay ardaydii ka soo qaxday ee gobolka Sool runtii gobolka Sool arday tir badan ba ka soo qaxday oo gaareysa 48624 oo isku jira jaamacadihi iyo ardaydii ee hoose dhexe sare iyo dugsiyada quraanka intaba dadka hadda cadadka soo gaaray ee Puntland sagaalka gobol ee sideeda gobol oo hadeertaan ee ardayda soo gaartay waxay gaaraysaa 12,504 tan oo dhiganeysa ee iskoolada hadda runtii waxaan aad iyo aad aan rabaa inaan ugu mahadceliyo ee iskooladii ee qabtay ardaydaas sidaa la socotaan wax fi ah lagu ma xirin ardada ee manaahijti wixii la siin karin waa la siiyay macallimiin baa loo qabtay waxaan kala rabnaa halkaan inaan uga sheego ardada Resol imtixaankoodii si gaar ah in looga qaari doono ee waaxda imtixaamaadkuna ay u doortay ama loo diyaariyay meelo gaar ah oo ay waxbarashadooda imtixaankooda ku geli doonaan hadii Ilaahay idmo waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa dhammaan ardada Resol iyo ardada dhammaan aan kala qaad qaadayn oo reer Puntland farxadaas inay nala qaybsadaan hadii Ilaahay idmo imtixaanka xilligaas inuu noo dhici doono aad iyo aad baa u mahadsantiin salaam aleykum raxmatullaahi wabarakaatuh ma ogtahay in internetka shirkadda Golis ay ku keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sareeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable kaasoo gabi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka go'in internetku shirkadda Golis waxay diyaar kuula tahay inay ku geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 81 oo hadda dalbo internet ka qabtira baahiyahaaga internet adduunkan aad kula xiriirtid mar walba.